بسم الله الرحمن الرحيم كلان تبوعان او واناكسان داو وديال كسو دبادا برام شرايط کا جانالكا نحور كوراركا ان كلانا يوتيوب کا قوضب بادا كو جيران داو وديالاركا نيدكو قسو قد بدونان وحاكم من نقونا ايا حاسارة دا دورشادة سوماليا فرساد اللوغو هيري كرد ديمقراطية دردبا واربحين عرين تاسي تابان ايسا ايان هل كان ايدكو قسو قد بدونا داو وديال قوضب بادا كاليان داو وديالاركا نيدكو قسو قد بدونان وحاكم من نقونا ايا دولادا فدرالكا سوماليا امر ادا كو سوروغتي دمان شقاله ادا هادابا محو ياي امر كان محو سالكا كو ايا محي ستا اي سببتا اي وصو سارتي دولادا سوماليا هال كان ايا دا وديالي دي كوغو قادان ديك دونا ورار انتا سكوت شرا خوضا بدا كالي ان دا وديالار كان اي دي كوغو سوكت بي دونا نو حاكم من نقون ايا دولادا سوماليا او صوب بندك تي سرقال كتر سنة دا غالما ياش الشباب هادابا هال كي اي كو صوب بندك تي محي ستا اي سببتا او الشباب غسو تي اي سرقال كان هال كان ايادا وديالي دي كوغو سوكت بي دونا وربحنو ارين تاسي لحريرا قوضو باداس ففاين تودا ايا قول رو دي سوكت بي دونا دا وديال بالسي مركو قوار اسا دا ودي مقال كان لاكسار ولو داك اصعب تاسي سيو صعبو فرابدنو قارو كو صابير جانال كان نا ديگو سبسكرابي نو ساريو فران ايا قنبلال كسي دربا دي بادو اشا مقالة دا نال كان سوك جلينو سيدو كلا دا ودي مقال كا غيب تيسو سيفارة دلو قد بيه كومن تيكا ركتدا دي نقلو داك مركان دا ودي كو سو دو قوضو بادي دول مركا سو دا ودي oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya xasaradda doorashada Soomaaliya fursada lagu heli karo dimuqraadiyadda dhaba kadib bil jawareer isjiidid siyaasadeed ah hoggaamiyasha Soomaaliya waxay isku raaceen in doorashadii madaxtinimada ay dib u dhac dheeraaday la daala dhacaysay ee ugu dambeyn qabsoomi doonto 10ka Oktoobar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira waxay hore u kari waayeen ina isku raacan habka iyo hannaanka loo qabanayo doorashada ka hor inta uusan soo afmeerin mudaxilaadka madaxweynaha oo ku eka Febraayo taasina waxay horseeday marxalad hubanti la'aan walaac badan leh oo shacabka ku keentay isweydiin ku saabsan halka uu dalku u jeesan doono hubanti la'aantaan siyaasadeed darteed ayaa waxa wadooyinka Muqdisho ka kacay moojado fadqalalooyin ah goortii bishii Abriil uu baarlamaanka Soomaaliya si dastuurka baalmarsan ugu dhawaaqay kordhin 2 sano ah oo loo sameeyay mudaxilaadkii dhamaaday madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqaasi oo si xoog leh ay u wada cambaareen Mareykanka iyo midowga Yurub isbeddelkaasi baa rabaan ee gacan tukaleysiga ahaa waxa uu Soomaaliya dib ugu celinaya dagaal sokeeye oo hor leh cadaadis baaxad weyn leh oo ka yimid gudaha iyo dibadda iyo madaxweyne Farmaajo oo ku sanduleeyay in uu ka laabto go'aankii muddo kororsiga dibna uu isugu yeero hoggaamiyasha maamulada si looga tashto qaabeynta doorasho daafuran oo xor iyo xalaal ah balse waa tan amurtu iyadoo laga duulayo waxa aan durba ogaanay sidee ayaa ay dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed suurtagal ugu tahay in ay aaminaan hannaanka la abuuray inuu noqon karo mid xaqsoor leh iyadoo laga duulayo waxa aan durba aragnay sidee ayaa ay dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed uga walwalaan karaan in heshiisada qarsoon ee xukuumadda jirta aysan sii socon doonin warcelinta nasiixumada waa in khibradaheenna wadaaga ah ay hore inoo bareen in ay fiiro gaabni iyo sidoo kaleba fududeysi noqonayso haddii in uun kalsooni laga qabo in ra'iisul wasaaraha iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada ay sameynayaan waxa wanaagsan wax aanan maangal ahayn ayay noqon kartaa haddii la iska dhaadhiciyo inay doorashadu oo guuleysan karto iyadoo ay jiraan lugooyada leexinta iyo sidoo kaleba luqun jibaarka lagu sameynayo sharciyada iyo sidoo kaleba heshiisyada ee heerka aan maanta arkayno leh haddii daafurnaan buuxda la waayana waxa aan dhammaanteen ognahay sida ay waxa soo baxaya noqon doonaan maxaa yeele taasi si dhow oo aanan looga horeyn ayaan hore ugu soo marti noqonay intii lagu jiro bishii Juun xisbiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guul aqlabiyad ballaaran ah ka sheegtay doorashadii dalkaasi ka dhacday inkastoo ay soo baxeen sheegashooyin xoogan oo ay mucaaradku ku muujinayeen eedeemo ku saabsan ku shubasho caga juglan iyo sidoo kaleba jujub ka dhana xubnaha mucaaradka waa isla eedeemaha loo jeediyo maamulka Farmaajo marka aanay dowladdu ahayn mid lagu kalsoon yahayna waaqibka ka dhalanaya waa kuwa aanan sinaba looga baaqsan karin waa isla tabta ay arrimuhu ka ahaayeen Itoobiya qalalaaso siyaasadeed ayaa qarxay kumanaan qofna waxay ku dhinteen rabshado isir la xiriira kuma sii jirto xaqiiqada ku saabsan in maalgashiyaasha dibadda ay su'aal geliyeen awoodda ay dowladdu u leedahay inay maareyso xakamaynta xiisadaha gudaha qiimo kasta ha ku kacdee
وإن لقفوغا دا نظام لانتان أو كالي إن أي كرع دا صماليا هاسا آهاتي حدiga كالسوني درادا ماانتا كجرتا صماليا إيا حدid نانتا وقتiga كاري دورشادا لقورشية دارتاد وحان أبا هنهاي إنان كفكرنا فرصادو كالي وحان هبون إنان تحقل النصور تقل نمادا دسماء الدولادكو ميلقارا أما إن آنا سيدا يتوبيا هاليسكو قلنو إن دالك لوهر سيدا حسيلوني درو سياسادات أما كبا سيدران إن دقال سوكيا وكالا لقلو دباهانتي بدبادة إيا نبادقليا دادك دارتاد وحان خيارك كليا آنا نلقا قد بكرنا دسماء الدولادكو ميلقارا دولادان كو ميلقاركا وحان لقو لسيكرا هبفضود هيرجلينتا الشرعي دورشاد قف إيا عودة او دروشوين كاسوس عدا اردان لغوهاجو ايا يقليلي دا نظام غرصور مدح بنان ايا محكمة دستوريا كواسي اردان واسطاما لغو غرطة ديمقراطية دا سمين تا مواديدا سينا والا مهوران حل دبانا دينا وحا لو دورتا انا ايداد كمتلان وانا اقايب كميدا فاهم كاساسيقا ايكو سابسان ان قف كاستا او عدا ديبتا او لمدي اي عد بحيا كاستا او كالي تاني واقعيب توقو ميمسان ايو قنديقة عراكتي دا ديمقراطية دا اوود الشعبكا وحا اينا اسلاسيداس او سمين ايان ايقا اوليه اوود سياسة دا دو سيمان دورشادا هادا وحا لقو عبري هالبيقة قبيلك اي افر نبعشان او شرعي الدراه دستور كانبال مرسان دورشادا ددبان وحا اي سميسا وحكا سوهرجي دا عراكتي دا ديمقراطية دا حل دبانا دا ينا وحا لو دورتا ان اي متلان بيلهو سيداسي اوكالي غرصور ايا محكمة دستوريا او مدح بنان ان لهيرقليو اوالاقا دافان سي لوغور تاقا مسوق ماسوق هاليستا بادن ايا كو دحباهي نظام كينا شرعي دجينتا اسكو دايكاستا او مامولكا دجيرا اوكو سمينا ايو هيادهان واحا اي شاكي اوكو قداميسا دحداحاد نمادا فرعا غرصوركا اسكو دايكاستا او مامولكا دجيرا اوكو سمينا ايو هيادهان واحا اي شاكي كو قداميسا دحداحاد نمادا فرعا غرصوركا لابا سناكور بيشان اوكالي حافيز كمدحوين فرماجو وحا اوكود واقعي ان مدحوينوه اوكا تنازولي دالشادي مرايكنكا غوان كاسي اويدادكا قارو اركين ميدكال سوني لوغو سي ديارين ايي تارتان ديبو دورشو وفرماجو كتالقالي اي سانتكان تاس وحا يتميد حل داها قداشي ساي كجرتي حقيقة كالي اوه ان اولولاها فرماجا لاميسنا ان اي مال قلين ايينا قادر ايران ايسيد اوكالابا روشكا او قودرين ايه كوردينتا سامين تيه كوليهين ميد كميدا قوبا اوغو مهمسين حاجة جقرافي سياسة دونيدا وا صوماليا تان واين ايه جيف كاكتو سيسا موادنين تا صوماليا ديه دونيدا با وانا ان ان وحوال با او بحنا سيدي لوغو ارتيقي لا ديرات كالي او اه داقانا دان ديمين دابيادا اه ايه اموقدا كوا مقدي اللوغو ماليغو وحان كو علين ان اباقا كوا جاندي سيدا دولد كو ميلغارا سيان ميل السان اوغار سينو دالكينا سويالكو واحا او مر ايا مر كلابا ناتوسي ان صوماليا اوانان ديمقراطي اهين اي هاليسكو تاي نفتي دا ايا قناعسيقا دوني دا واربحين تانان داود يالي ديكو قوسو قدبين اينا برامشورات كان واحا دياري او قوري اسماعيل الدكتور اسمان او اا قورا كفالو داري ما سياسة دا صوماليا نباد قليد ايا جقورا في سياسة داد كا جيس كا افريكا دولد نمادا ايا سيدو كلابا نباد قليدا جيس تا كلانا داود يالدين اغنو دولادا فيدرالكا صوماليا يا عمرا دا كسو روكتي دمان شاقالا هيدا وزارة دا شاقادا يا رماء بلشادا حكومة دا فيدرالكا صوماليا ايا سو سارتي ورسحافادا دا دمان هيدا كلا دوان اي دولاد دا اوغو ورقلين ايسو اينا اي تلالان شاقالا هودا ما دا ما يسيكور ديسو اي قطر تا عدر كا كوفي دا ساقال يوتوبان سيدو كلا ورقاد دا اوكاسو بحدا وزارة دا وحا لوغو عدي ان شاقالا ان لفسيحي كرين حلقان او اي قصب تاي ان اي حاضران حفيسي دا او شعبك اي او شاقيان وزارة دا شاقادا يا رماها بلشادا او كدو ليسا سامين تا عدر كا كوفي دا ساقال يوتوبان او هير كيسيس دا حدو كوسي فافا يوغدا صوماليا يا تلوين كا وزارة دا الى حريرا ان لغا في جيقنا دو هاليس تا عدر كا وحي شاقالا او سو جيدين ايسا ان اي قاطان تلال كا سي او بدباديان نلوشو دا ايا لغوير قرال كان كاسو بحي وزارة دا شاقادا يا سيدو كلابا رماها بلشادا اي حكومة دا حلقارسين تا يا صوماليا danka kalena daawad yaradeen ognaa dawladda Soomaaliya iyo soo bandhigtay sargaal ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamare ee caasimadda maamulka Galmud ku soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi sargaalkiisa soo dhiibay oo la shaaciyay xogtiisa iyo sawirkiisa ayaa waxay warbaahinta qaranka magaciisa ku sheegtay Cali Ibrahim wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada sida gaarka u tababaray Gorgor ee ku sugan dowladka magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug
sidoo kale warbaahinta dawladda ayaa sheegtay in Cali Ibrahim oo ah shabab u qabilsan dhanka caafimaadka isla markaana uu ka yimid dhinaca degmada Ceelbuur saraakiil ka tirsan dawladda oo ka hadlay arinta sirgaalkan ayaa shaaciyay in si wanaagsan loogu soo dhaweeyay deegaan hoostaga caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb dhankiisa Cali oo la warbaahinta ayaa Xuseen uu ku qancibay dhibaato uu sheegay in al shabab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed Cali Ibrahim ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday maadaama uu yahay qof aqoonyahan ah inuu doonayo in si iskiisa uu isaga shaqeysto si uu u sameeyo nolol gaar ah ciidamada gorgor ayaa wali gacanta ku haya sargaalkan mana cadda in loo sii gudbin doono dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada dawladda iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa howlgal culus ka wada gobollada Galgaduud iyo Mudug hoostaga dowlad goboleedka galmuduga gudaana daawadayaal oo inaga inta barnaamij raadka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan like saar subscribe ino saar janaalka oo ku soo biir furagan balaalka qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga ratida inagu la wadaag waa kumaasantahay daawadayaal daawashada muuqaalkan aad daawanayso tan iyo barnaamijkan kiisa kalena inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.